وحنا نسوق ياسينا سيروا عجتين لما عاصموا أديسابابا هي مقدشو أديسابابا صدق هي سجانا دي واحد من المرات وهي متعلقة ما راح بينا عنها الكتيرية مقدشو يوم يوم يسوي واحد حتى قامته ما راح بينا عنها سجانا على المدرب الصوت تريانی، انگلیسی، فرانسیسی، ایوکینی، ایتالیا. افریقایی هم شرایط سوء کمتر یا عالم که با آنها مبنا کردیم، کاملا بد بکروب، دم بدیل کروب، و افریقایی جیسی، عرب کوچی، و همه جعله سوماری دست بیاد. و وحده و دعوت. سر عرب خرم حد مو قیبی. این لسوع احترام و علم و ریم و وحی دست سیاسی، اهلی مستقبل سیاسی. وحی که لو ناتیمنا لو دعو. وحال مشينا ضد بضم وقطع عي عرب سوبلنا ذو يقصط سوبل بديته حاشا لله سوبلنا مركل راس سومالي وارك وارك سوبلنا كناطه إيه إسلام ولا كناطه إيه استعمار كذا كيس كبر وضي مركل كسي برضه إلا درا وش تبي حد عبد الله حسن وسوبلنا ترى إحنا وسوبلنا وتاريخ سوبلنا ذي ذا إيه أتكسو الدم بيسيسو كي وادد إيه شيخ بشير يركز على هاي ee aad ku soo xigsiiso key xisbiyada SNL iyo USP intaa soo dhan waa mid ay ka warheen Soomaaliland shanta Soomaaliyeedna mid aanay aqoon ku marti gelin oo aanay wanaagsan wax tarkis jecelayn male dadkii awoyaasha iyo abayaasha aad u joogay anaguna wadadi baan u haynaa Soomaali shacaylka laakiin waxa la soo diray Soomaali seebay kuma doonaysa wax qabsanaysa intii aad ugaan ka weeraraya ma tashakarti ma hadli karti adoon intaan bahay hadaa intaan qab hadaa Italiya tan waxaad sameynaysa ayaa la yiraahdo chechuga ee muli bila kumarayna Soomaalida weerareeyaan taana waxaan u tusaynaa in Soomaaliland u diyaar tahay Soomaali meel joogto ma nabad iyo waxooda qabsi iyo waxa ka dhixay waxay soo tahay ee aanaha ahayn Soomaalida balse diidaysa tala ku raacan oo qorib caaradii Soomaaliland waa muqaddas midowd muddi tii muqaddas ka Allah waxa aanu waxaan leenahay waa muqaddas ila kala tashada marka la heshiin waayo aad iyo aad waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.